shilguudooda golaha wakiilada jamhuuriyadda Soomaaliland og xogayaha guud ee golaha wakiilada jamhuuriyadda Soomaaliland ujeedo soo jeedin mowshin go'aan gale oo la xidhiidha habraaca xilguudashada hay'adda caymiska iyo fulinta go'aamada maxkamadda sare mudane guddoomiye annagoo ka duurayna qowlka labiyo fatahaad ee xoroosaaska golaha wakiilada heer 2012-2020 oo dhigaya mudanaasha waxay xaq u leeyihiin inay soo gudbiyaan inay soo qoraan codsi mooshin waxaana ku soo hagaajinayaan xogayaha guud annagoo sidoo kale maanka ku haynaa nuxurka ku tilmaaman xeerka caymiska qaranka 2019/2020 iyo ahmiyadda ballaadhan ee xabaarsan yihiin adeega caymiska iyo hay-adda caymisku qaranka u xilsaaran tahay isla markaana ahmiyad siinayna cabashooyinka ay golaha wakiilada u soo gudbiyeen ganacsada gaadiidleyda sidoo kalena tixgelinayna duruufaha iyo qabyada la xidhiidha adeegyada caymiska waxaanu halkan ku soo gudbinaynaa soo jeedin ujeedadiisu tahay inay goluhu soo saaraan go'aan gole oo la xidhiidha habraaca xilguudashada hay-adda caymiska qaranka iyo fulinta go'aanka maxkamadda sare haddaba waxaanu golaha u soo jeedinaynaa in go'aan gole ku soo saaraan qodob badan kala ah kow inuu goluhu ayido go'aankii maxkamadda sare ee sumadiisu ahayd MS 1 kuna taariikhaysna 18-kii bishii 9-2020 kaas oo maxkamadda sare ku laashay wareegtadii ka soo baxday hay-adda caymiska qaranka ee sumadeeda ahayd HAQ/GA/EVER 9-6-2020 kuna taariikhaysna 12-kii bishii 9-2020 lambar 2 in hay-adda caymiska qaranku xilkeeda u gudato si waafaqsan dastuurka iyo shareecada islaamka xeerka hay-adda caymiska qaranku ee xeer 2019/2020 iyo xeerarka kale ee dhaqangalka isla markaana khuseeya hawshooda lambar 3 in hay-adda caymiska qaranku hakiso dhammaan adeegyadii caymiska ee shirkadu bixiyaan iyo takaaliifta ilaa inta marxaladda xeer dejinta ka gudbayo xeerku isla markaana ka dhaqangelayo xeerka shirkadaha caymiska ee golaha hor yaalla lambar 4 in guddi hooseeyada ay khuseyso go'aanka maxkamadda sare ay u kuurgalaan isla markaana ku kor joogteeyaan hay-adaha go'aanka lagu sheegay inay fuliyaan go'aanka si waafaqsan xeerka lambar 5 in hay-adda caymiska qaranku bulshada ku wacyigeliyaan ahmiyadda ballaadhan ee bulshada u leeyihiin guud ahaan adeegyada caymisku iyo doorka ay ku leeyihiin si xeerka waafaqsan lambar 6 in guddida dhaqaaluhu muddada kalfadhiga ka harsan gudihiisa ku soo xaqiijiyaan ku habboonaanta mas-uuliyadda xilgudasho ee guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka hay-adda caymiska qaranka isla markaana ka soo talo bixiyaan una soo gudbiyaan golaha si waajibaadkooda u gutaan si waafaqsan xeer aasaaska wa billaahi towfiiq wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu aad buu mahadsan yahay guddoomiyaha guddiga dhaqaalaha cabdirashiid cabdilaahi waxaan xaqiiqsay in soo jeedinta mudanayaashu waafaqsan tahay qodobka 24-aad faqradiisa 1-aad iyo 8-aad ee xeerosaadka golaha wakiilada xeer number 01-2021 sidaa awgeed waxaan soo jeedinayaa in golaha waajibkiisa ka guto si waafaqsan xeerosaadka isla markaana uu go'aan gole ku soo saaro soo jeedinta cod haldheeri ahna ku meel mariyo sideedaba golaha wuxuu soo saari karaa go'aan gole waxaana ka mid tahay hawshiisa hay-ad dastuuri ah golaha xeer dejinta wuxuu ka mid yahay hay-adaha dastuuriga dastuurka ku aasaasan hay-ad dastuuri ahayn ay ayido go'aan hay-ad kale dastuuriga ka soo baxay iyaduna waa arrin xalaal ah oo sharciga u bannaan sidaa awgeed waxaan soo jeedinayaa maadaama mooshinkan waafaqsan xeerosaadka in golaha waajibkiisa ka guto asalaamu calaykum